السلام عليكم أخياري، كان وين راهول أكترك فيلم كنا تنوات ريشدين فيلم كنا وحوكو بلامي إن هو يدي إيا فاملي سوردان آيدين تاني إساقونا ولنو لي هاي أوغي إيا إيدي وحوناك شقيا مهارات مع معانك إيا حولوات دا إيبس أولي بس قصد أحا markastaa gabar jiclaad ah waxa ka soo dhex gala awoogi kadib waxa la gaaray dhalashadii awoogi uu ku noqonayay boqol jir kadib waxa uu la kulmay asxaabtiisi waxayna u sheegayeen inay dalxiis u tagayaan magaalada Goa ayna ku soo qaadanayaan meesha dalxiis aan inaba caadi ahayn kadib awoogi ayuu tagayaa si waxa uu ku oranayaa ma aqaan inta noolaanayo laakiin ma dhimanayo ilaa 20 sano dambe ayayay rahul aad ayaa ula yaabay hadalka awoogi ka soo yeeray kadib waxay daawanayaan ciyaar hindiya ayaana laga badnayaa awoogiina waxa uu dhimanayaa naxdin awgeed markii laga badiyay hindiya rahul aad ayaa u naxdin farxaya kadib waxa uu sameynayaa aaski awoogi isagoo iska dhigaya mid murugoonaya ayuu waxa uu sheegay asxaabtiisa inuu raacayo dalxiiska Goa kadib ayidii ayaa waxay u sheegaysaa in dambaska awoogi ku dardaarmay in lagu daadiyo webiga Rameshwaram markaas waxaynu ogaanaynaa inuu ka fog yahay webigu asxaabtiisuna waxay u sheegayaan hadduu webiga Goa ku shubo dambaska awoogi waxa uu gaarayaa siduu u socdo Rameshwaram rahul aad ayaa ugu qancaya waanu ku farxayaa fikraddooda inkii labada ayidii waxay ku sii macaasalaameynaysaa tareenka isaguna waxa uu iskaga dhigay inuu Rameshwaram tegayo isagoo Goa u socda kadib waxa uu korayaa tareenka waanu macaasalaameynayaa markaana way u guuleysatay kaartadiisii marka uu gaadho xagga tareenku ku istaagayay ee uu ka dego mise waxa uu iloobay dambaskii awoogii waxa uu la kulmayaa asxaabtiisa si ay u tagaan Goa kadib waxa uu xasuusanayaa inuu soo iloobay dambaskii awoogii waxaana uu soo cararayaa dhanka iyo tareenka intaanu dhaqaaqin koor uu soo gaadhayaa tareenkii marka uu soo qaato dambaskii awoogii shandadiisa ayuu ku ridayaa kadib ayuuna sooranayaa tareenka waxa uu arkayaa miinama oo isla tareenka soo gaadh aad ayaa uga helayaa waanu caawinayaa kadib waxa uu sooranayaa kadib haddana nin madow ayuu arkayaa oo daba caraya tareenka haddana mid kale mise marka uu isla kadib waaba meel dooxaba kadib waxa uu sheegayay inuu dartoodu habsaamay waanu la fadhiisanayaa kadib asxaabtiisa ayaa uu la hadlayaa waxaan uu sheegayay inuu gabar shidan helay waxa uuna isleeyahay ma taqaan luuqadda hindiga iyadoo eegaysa ayuu sooranayaa u heesmise waxa uu ogaanayaa inay taqaana luuqadda hindiga iyadoo u heesaysa ayay u sheegaysaa dadkan uu caawiyay inay aftuubteen waxaana ku oranaysaa dhankan iskusha u kac si aan asxaabtiidu uga waca mobilkaaga markaa way kulmayaan telefoonka ayuuna u dhiibayaa mise raggii kalaa ka qaadaya telefoonka waxayna ku tuurayaan biyaha isna waa uu xanaaqaya waxa odhanaya telefoonka aniga ayaa leh qaale ayuu ahaa maxaad iga turteen si madaxay ka saarayaan hubkii ay siteen oo dhan isna si aada ayaa uga baqayaa kadib waa uu fadhiisanaya waxa imanaya ninkii tigirka tareenka jiray rahul waxa uu sheegay inay raggan hub siteen oo ay gabadhan aftuubanayaan waxa uu ka soo saarayaa baangadii iyo qoriga ay siteen rahulna waxa uu haystaa in raggii uu ka adkaaday mise ninkiiba waxay ka tuurayaan tareenka isaguna aad ayaa u naxaya marka uu yaabo waxay sameynayaan si edeb leh ayuu fadhiisanaya marka waxa ka soo baxaya webiga ninkii jigirka jirayay asxaabtiisuna way soo wacayaan laakiin sawtan moobilkiiba laga tuuray kadib waxay u sheegaysaa minamaa inuu aabaheed yahay gaangiska kuwa ugu sarreeya uuna rabo inuu qasab ugu guriyo marka iyaduna waxay go'aansatay inay baxsato laakiin nasiib xumo waa tan la qabtay dib ayaana loo celinayaa kadib waa uu ka xaraabaysanayaa rahul uu tareenku meel yar istaago minamaa waxay ku odhansa haddaad rabto inaad badbaado markaan aabahay u tagno madaxuun wareeji wax kastoon ku idhaahaba madaxuun lul adigu markaan ku soo eego weliba kadib waxay soo gaarayaan magaaladii minamaa mise waxa uu arkayaa rag ciidda ka badan oo sugaya kadib wayba kala degayaan tareenkii rahulna waa uu la yaabay kadib aabaheed ayay la kulmayaan waxaanu ku odhanayaa ilaa goorma ayuunbaad aqalka ka baxsanaysaa dadda taamliga ayay kula hadlaysaa waxayna u sheegaysaa inay isjecel yihiin rahul markay soo eegtana madaxa ayuunbu lulayaa sidii haa inuu yidhi camal waxa uu ku hadlayaana mama fahamsanaba markii gaadhiga soo raacan waxa uu ogaanayaa inay been u sheegtay aabaheed isna waa uu baqayaa mise wax yar kadib waxay imanayaan aqalkii minamaa rahul aad ayaa ula yaabay wuxuu sameeyana ma aqaan maalinkii labaad waxa uu arkayaa taliye ciidan oo luuqadda hindiga ku hadlaya aad ayaa ugu farxaya wuxuuna ka baryaya inuu ka badbaadiyo meeshan waxa uu ku odhanayaa waxaan u imiba meeshanba in markaad dhimato meydkaagaan meelaha ku tuuro waa uu naxaya runtii kadib waxaa imanaya tangabaali waxaynu ogaanaynaa inuu yahay ninkii rabay inuu guursado minamaa ee ay ka baxsatay waana nin aad u feedho weyn waxa uu tegayaa rahul waxaanu weydiinayaa gabadhan guursanaya ayaad rabtaa soo maaha dagaal ayaynu gelaynaa ka guulaystaa gabadha guursanaya isna isagoon fahamsanayn afkooda ayaa uu iska yeelayaa dagaalka waxaan u haystaa in la ammaaniyo taliyaha ayaa ku odhanaya war ninka caawad la dagaalamaysa aadna waad yeeshee aad ayaa u baqayaa rahul kadib minamaa ayaa uu la kulmayay waxaanu ku odhanayay waxan oo dhan waa inaad iga saartaa haddii kale waa waalanayaa
iyaduna waxay u sheegaysaa inay caawa uga baxsanayeen habeenkii marka la gaadho dadka oo dhan ayaa isku imanaya, isna dadka ayaa u dhex gelaya maruu la heeso iyo maruu la ciyaaraba aadna ayaa uu sakhraamaya. Weliba intaa kaga hadhimaysa sidii qof waalan ayuuna u dhaqmaya minamaa markay aragtay way yaabaysaa. Kadib waxa uu ku odhanaya yaa sidan samayn kara, mootada ayaa u kaxaynaya, waxaanu iska dhigay sidii mid wax samaynaya, waanu baxsanayaa. Kadib meel ayaa uu ku dhacayaa, taliyihii ayaa arkaya, waxaanu geynayaa meel. Wuxuu ku odhanaya salaada hore ka baxsa meeshan. Tim marka uu kaco mise waxa uu dhex hurdaaba waa markab yaroo badda bartankeeda taagan. Kadib rag ayaa uu arkaya, waxaanu ogaanayaa inay yihiin tahriibayaal, wayna ku qosqosilayaan dhammaantood. Kadib askarta ayaa soo gaadhisa meesha, meel walbana way ka xidhisa xabada, ayaana la isweydaarsanaya. Raahul taliyaha ayaa uu sheegaya inaanu tahriibo ahayn, ee uu ku soo khaldamay meeshan cidna ma rumaysanayso waana la xidhaya. Sidoo kale minama aabaheed waxa uu siiyey tangabaali, meherkuna maalin dhow ayaa u dhacaya. Marka la bilaabo xafladda meherka mise waxa meesha imanaya gaadhigii askarta, dadka oo dhanna way yaabayaan. Taliyaha ayaana soo eegaya cidda saaran gaadhiga, mise raahul ayaaba dhex fadhiya. Taliyuhu waxa uu ka yaabaya siduu ku soo laabtay. Raahul marka uu ka soo dego waxa uu arkaya in magaaladii uu ka baxsaday lagu soo celiyey. Dhammaantoodna way soo kacayaan, waxayna odhanayaan askariga, waa naqanaa ninkan faamiliga ayaa uu ka tirsan yahay. Askartu way tegaysaa, isna markiiba waxa uu doonanayaa baangad ka saaraya qoorta minama. waxaanu ku odhanayaa haddaad ii soo dhowaataan waan dilayaa. Kadib gaadhigii ayaa uu kaxaysanaya, mise intay socdeen tangabaala ayaa ku soo boodaya, isna uma joojinaya meel ay biyo dhex fadhiyaan ayaa uu ku tuuray. Tigaasna waxa isku dayaya inuu ka baxsado. Kadib gaariyaasha yaryanaya oo dhan waa uu baabinaya, waxaanu la dagaalamayaa si kasta. waxa uu rabaa inuu ugu yaraan uun ka badbaado. marka ay waxoogaa socdaan ee ay meel gaadhaan, mise gaadhigii ayaa ka xumaanaya. Kadib aad ayay iskula marmayeen. waxaanu ku odhanayaa wax walba adiga ayaa u sababa gabadhay, waxayna ku odhanaysaa iyaduna xaasid ayaa tahay, soo maad baxsan keliga. kadib madaxa ayay ku dhufanaysaa, mid walbana waddo gaara ayaa uu qaadaya. isagoo waddada socda waxa uu arkaya gaadhi, laakiin ninkii gaadhiga watay ayaa ku odhanaya, war waan ku diiday, iga tag, magaalada oo dhan ayaa lagaa raadinaya, waayo minama ayaad afduubatay. kadib waxa uu kaga tegayaa kayntii. marka aad ayaa uu baqaya raahul, waxaanu soo raadinayaa minama. mar allaale marka uu arko waxa isaga dhigaya inuu iyada u baqayo. kadib waxa ay daydayayaan meel ay ku dhuuntaan ilaa ay helaan tuulo yar. markay soo galaan tuulada, minama waxay u sheegaysaa waxa ku dhacay. raahul meel xaggaas ayaa uu taagan yahay. marka ay soo eegaanna madaxa ayuu bululaya, waxna ma fahansana. markaa dadku way qaadayaan, kadib guri ayay geynayaan, waxayna u sheegaysaa inay ku tiri waan is aroosnay oo rag ayaanu ka soo baxsanay. marka ay wada sheekaystaan ay sii wareysteen, waxay ogaanaysaa inuu iibin jiray macmacaanka, wayna ku qoslaysaa. iga aamus ayaa uu ku odhanayaa gabadhay. marka ay seexdaan habeenkiisa, markay seexatay iyadu way salashaa ama dagaalantaa. kadib indhahay u rogaysaa, dabadana way ka laadaysaa. wiif marka uu waagu baryo waxa uu arkayaa minama, waxaanu u eegayaa sidii inuu jeclaaday. kadib waxay ku odhanaysaa waa inaad qaadaa oo jaranjarada macbadka ila kortaa, waayo waa caada ay leeyihiin dadka tuuladu, laba kastoo isqabana way sameeyaan. isna waa uu ka yeelayaa. kadib waxa uu arkayaa inay jaranjartu ay tahay mid uu ka yaabay intaa ay la-egtay. kadib waa uu korayaa jaranjarta, isaguna aad ayaa ay ugu adagtay, iyaduna waa ay babinaysaa ilaa xagga ugu sarraysay macbadka uu gaadho. ahinkuna waxa uu ku odhanayaa guurkiinnu waa uwaarayaa haddaad u mariso bahashan cas. minama way u turjumaysaa, raahul isna waa u qoslayaa. kadib waxa uu marinayaa bahasha cas. maalinkaas kadib minama aad ayay u jeclaanaysaa, maalinba maalinka ka dambaysa aad ayay isaga helayaan, wayna farxayaan, waxayna bilaabayaan inay iloobaan wax kasta. maalinkii labaad raahul alaabtiisii ayaa uu soo urursanaya, waxaanu rabaa inuu meesha ka taga, laakiin minama waa ay diidaysaa. waxayna ku odhanaysaa dadka tuuladan aad ayaa inoo jecel yihiin. waxauuna ku odhanayaa waxaan filayaa inaad jeclaatay sidan beenta ah ee aynu isku qabno, wayna isqabsanayaan. waxaynu ku odhanaysaa qof aad u xun ayaa tahay. sidoo kale waxa uu ku odhanayaa waxaan ahay qofka adduunka ugu xun. waxa uu siinayaa dambaskii awgii, waanu isaga tegayaa. minama aad ayaa ay u murugoonaysaa. markaa isagoo socda waxa uu ka murugoonayaa inuu minama ka yimi. kadib waxa uu go'aansanayaa inuu soo laabto. marka uu soo laabto waxay arkaysaa in la soo garaacay, mise tangabaali ayaa daba taagan. kadib waa uu soo kaxaynaya labadoodaba, laakiin dadkii deganaa tuulada ayaa hor istaagaya, waxayna u hanjabayaan tangabaali iyo raggiisii. waxayna ku odhanayaan raahul iyo minama, ma taaban karisin, kamana kaxayn karisin meesha. kadib raahul iyo minama way baxsanayaan, raggiina waxa qabanaya tuuladii. ay gaadhiga raacaan oo ay baxsadaan. marka ay meel tagaan waxa uu siinayaa tigirkii ay ku tegi lahayd magaalada Mumbai, wuxuuna ku odhanayaa anigu waxaan fulinayaa dardaarinkii awowgay oo dambaskiisa ayaan ku daadinayaa webiga Rameshwaram.
iyadu waxay ku oranaysaa waan ku raacaya ilaa wabiga tigirkana waa ay jirjaraysaa isaguna waa uu eegaya kadib way heesayaan marna waa ay ciyaarayaan xidhiirkoodu aad ayaa u fiicnaanaya ilaa ay soo gaadhaan wabiga rami shuram kadib waxa uu ku daadinayaa dambaskii awowgii marka habeenkii la gaadho mid kasta midka kale waa uu macasalaameynaya waayo mid kasta berigi wixii ka dambeeya waddadiisa ayaa uu qaadaya aad ayaayna u murugoonayaan labadooduba malinkii labaad gaadhiga ayay soo wada raacayaan wuxuuna doonayaa inuu tareenka saaro isagoo kolba eegaya minamaa waxa una xasuusanaya dhammaan waxay soo wada mareen mise waxaan arkaynaa raahul inuu ku soo laabtay magaaladii minamaa aabaheedu xukumayay marka ay toosta minama waxay arkaysaa gurigooda waxayna ku odhanaysaa meeshan inaga kaxay way ku diidayaan isaguna waa uu ka diidaya kadib waxaa soo baxaya ciidankii aabaheed oo dhan iyo aabaheed raahul waxa uu ku odhanaya kaama baqayo mana tihid aabba wanaagsan waayo inantaadaad qasab ugu guurinaysaa nin aanay rabin waa uu arko tangabaale oo daba taagan wuxuuna ku odhanaya kaalay la dagaalan ilaa inta uu ku dhimanaya midkeen waxa uuna u sheegayaa dadka oo dhan inuu jecel yahay minama aad ayay iyaduna u farxaysaa isaguna aad ayaa u farxaya ilaa uu nin gadaal kaga yimaado madax ayaanu qori kaga dhufanaya kadib way isugu tegayaan dhammaan raggii oo dhan ilaa uu xanaaqo dhammaantoodna waa uu iska celinaya aad ayaanu u garaacaya ilaa marka dambe tangabaali ay isdagaalaan isna aad ayay isku garaacayaan labadoodu ilaa uu mid u dhinto si uu helo minama raahul isma dhiibayo si walba loo garaaco ilaa marka u dambeysa uu garaaco tangabaali weliba si xun ilaa uu tangabaali aad u daalo kadib waxa uu qaadanayaa baangad si uu u diro marka u dambeysa ayuuna iska cafinaya waanu diidayaa inuu la dagaalamo tangabaali mar kale kadib waa uu kacaya tangabaali waxaanu ku odhanayaa waad iga guulaysatay sidoo kale waxaad tahay nin aad u geesiya oo jacaylkiisa u dhiman kara minama aabaheed waa uu yeelayaa raahul inuu inantiisa guursado kadib labadoodii waa ay kulmayaan waxa uu weydiinayaa may jeceshahay iyadana madaxa ayay lulaysaa waxayna samaynaysaa siduu samayn jiray cidna ma rumaysanayso sidoo kale waxaas oo dhan waxay u dhaceen inuu jacaylkooda guulaysto ugu dambeynna waa uu guulaystay akhyaaray filimkeennu maanta halkaas ayaa uu ku eg yahay waxaan rajaynaya inaad ka heshay fadlan ha iloobin inaad dhahdo subscribe like share waxaa idin leeyahay wankeegii wax yarba inooga hadhay asxaabtaada gaadhsii nabadeed.